الرحيم إن لله وإنا إليه راجعون وجهرين وحنو هل كانوا قد تعسيدين إن شعب كي مساكين تها وحباء عن جلابسن كنا فواي ويركي وحش نمدا أكو قادين بلشو للي يرأوا بدن أو كسكان حبت اللي دو خوارجتو إلهي وحنو كبر ينا إنه شنو ينكيسا galado intii geeriyootay inta dhaawacaana in ilaahay uu caafimaad saraca siiyo oo ay si degdeg ah uga soo kabtaan inta ka sokow waxa rabnaa ugu horeyn inaan shacabweynaha Soomaaliyeed la wadaagno dadada xanuun kale iyo dadaaladii ilaa ay xalay ilaa maanta lagu jiray qaybaha kala duwan ee dawladda Soomaaliyeed iyo بولشدبا سيدي حول كرنمدا لهد لوغو غورمدي شعب دولدو غودي اي لهدahay arimahan ka jawaabta dhanka amniga marka laga yimaado dhimashadii tiradii dhimashada oo soo dumeeyo kor u dhaafayse iyo dhaawaca oo lixdameeyo kor u dhaafaya waxay noo sheegtay noo sheegay hay'adaha amniga لكن كلنا كأنه هل كان ما أنت أنه كوجلني أنه ككوبن وزيره دولة الفدرال كصوماليد هاي الصدمة بهذا أمنية هي مسؤولين كل دون وحكوا أدنى بالسيدي كجواب استجرمت كه وحلاقة قبل لها أو إلا حلي بل بتشري بدي جو ويحاول قشي وحنا لسوا حقيقية ظروف تعافيمات حتى أيكوب kusugayeen daawacyada kala duwan iyo isbitaalada ay joogan wasiirka caafimaadka gudiga baarlamaanka ee arrimaha bulshada iyo masuuliyiin kala duwan ba waxay tageen isbitaalada guud ahaan oo soo dul istaagay duruufta ay ku sugan yihiin iyo sida xaaladooda wax looga qabanayo inta halista ay u baahan in si mataqaanay la qaado ama meel kale wax looga qabto iyo inta xaaladooda halkan lagu kaafin karo وزيركو وزارة عافيماتكو وثقات أن وجم هاد علينا إن بهذا عافيماتكو أسبتال هذا كلا دول قوة دولة جاء يجوا عام هم بدت كقوة دي جاء حالة دكتور متمر كيت مادو هي قوة جار كلولة هي هيبة إن هي دت كا سي شرور لعنة أو خرش لعنة أي قرمت كا وقف ديان عندنا إمرجنسي جاي تيمي وحي لجم مارمي وايو ee kharashada arrimaha ka dhashana inay dawladdu kafaalo qaadiso taa markaan inta kaga baxo waxaan rabnaa inaan bogaadino muwaadiniinta Soomaaliyeed ee khaasatan baxda caafimaadka isbitaalada kala duwan xarunta dhiiga oo ilaa xalay ilaa maanta si joogta ah dadkii dhiiga u baahnaa iyana u gurmanayay waxaanu kala farinaa shacabweynaha Soomaaliyeed isbitaalada qaar iyo xarumaha qaar hadii ay dhig khaas ah dalbadaan in qofkii awooda lehi uu ka haadiro goobaha si walaalkiisa Soomaaliyeed uu ugu gurmado waxa kale oo iyana aanu la wadaageynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed hadii ay jiraan qoysas ay dad ka maqan yihiin oo ilaa hadda aan meel lagu sheegin eheladoodii ina la soo xiriiraan nambarada bilayska iyo hay'adda sodma si dadkii la isugu xiro halkaana dadaal ayaa ka socda waxa kale oo aanu ka koobanahay gudi hoosaad iyo kala duwan oo qaarkood ay ka shaqeynayaan wacyigelinta iyo abaabulka bulshada khaasatan hoggaanka bulshada rayidka ah iyo bac mushtariga Soomaaliyeed oo si joogto ah dawladdooda iyo dadkooda ula shaqeeya marka ay xaalad adag timaado oo run ahaantii aanu aad iyo aad uga mahadcelinayno sida ay mar walba oo duruuf ama qarax noocan oo kale ama abaaro ama maqadiiro kale marka yimaadaan oo marka loo baahdo isku duubni iyo wax wada qabsi iyo garab istaag hadii habeen garab taagan oo tii soobe iyo maqadirihii kaleba nagala soo shaqeeyay waxa kale iyana gacan weyn ka qaadanaya arintan gurmadka bahda dhalinyarada oo run ahaantii si khaas ah arintaasi ay u taabanaysay waxaan rabnaa inaan run ahaantii u mahadcelino
أسكرت هي لامها كلا دوان إيه أمنية أو وحي الله سو أنت كسي بدن كريسي رونا هانتي بغلال مواطنين الصومالية ده هل كا كود دفاعي كنا سو أفجري خوارجتي إن أي وحي الله أنت كبدن قارسي سو دتك كتلة شرتي دلني يرى الصومالية أي نفتو دبيمة وجلسي إلى مواطنين تور الدفاعان وحقيقة سو اعتمي حيرها مدني كلا دوان هي الشعب وينها الصوماليات بهيدا صدمة سو عيي أولها وحنو ديار قلنا هاي إن أنو جرب استاجنو دت كا بكان شيف كا حد داو عيرة حسب تلاذة أو شيفة أو أجب إيو بستيال إيو عنتو وحي وبهي هي بلا جرب تاجن بلشدة درين كا وناكسن إيو وحتر كاس هيجن كوتر تنو وحنو لنا هاي لحريرة هاي ده أرنتا ويجمن arinti dhiga weynu ka hadalnay gurmadka weynu ka hadalnay waxa iyana taabarbar taala in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in laba option ama laba kala doorasho kaliya aynu leenahay in aynu khawaarishta hog walba iyo god walba ay ku jiraan oo illa chamaame iyo buale illa iyo galhareeri cidhifiyareeda loogu tago سيرة هدبة ويلل إيه قبل الصومالية أي عاق هروق شوغان واي نقع بنايا إيه إن أي نميلهن مقالة ده حمر نحديد دقال كي كيكتشر وحن ربنا إني بلوغاد إنو دلن يرادة الصومالية إيه حد كسوغان إلا إيه بولحاتي إلا إيه إن قل مدوك إيه مدوك عرفية ديدة إيه شبه اللي إيه هيران إيه عدوغا عبنايا markii ay frantka wax badan ka tiri waayeen oo khasaarihii la gaadsiiyay aad arkayseen markii rag hubaysan ay is wajaheen waxay door bideen inay caruur iyo dhallaan iyo dumar iyo da'yar fiidkii caweynaysa inay halligaan waa fulaynimo waa diin darro waa arxan darro waa bini aadam darro dadka Soomaaliyeedna way arkaan wanniman aan haba yaraatay waxba bixirinayn waxana ballan ah ummada Soomaaliyeed iyo dawladdeedu inay nimanka iska caabiyaan waxaan hadalka ku soo ururinaya inaan u mahadceliyo mas'uuliyiinta halkan joogta dhalinyaradan aad arkaysan iyo hay'adaha kala duwan ilaa xal ilaa maanta shaqay ku jireen ama isbitaalada ha aadaan ama gurmad kale ha la diyaariyo ama dhanka amniga ha laga shaqeynayo bulshada Soomaaliyeed xilliyadan oo kale markay soo wajahan isku duubniba loo baahan yahay iyo iskaashi iyo isgarabsi aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhiig iyo waxtar iyo kharashba la garab taagan walaalahooda wax yeelobay dowladuna arrintan dhacayda kala duwan way hoggaaminaysaa wixii dambe ee tasiilada iyo waxtarka iyo garagoolka dadka wax yeelobay iyo sidii noloshooda dib loogu soo celin lahaana waxa ka shaqayn doona mas'uuliyiin halkan ku sugan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ilaahayna amuraha guud ahaan Soomaali walba joogto abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada